wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumada federaalka soomaaliya oo saacadihii ina weedaartay soo saartay war-saxaafadeed kaas oo ku qatamo garoonka cayaaraha ee muqdisho staadiyum iyadoo ay ka mamnuucday in ay soo galaan ciidan hubeysan xilli garoonka uu ka socdo tartanka cayaaraha maamul goboleedyada dalka iyo gobolka banaadir hayeeshee war-saxaafadeedka kasoo baxa wasaaradda ayaa lagu yidhi wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalk soomaaliya waxay ammaan iyo boogaadin u jeedinaysaa taageerayaasha kala duwan ee cayaaraha dowlad goboleedyada iyo gobolka banaadir sida ay ula shaqeeyeen laamaha ammaanka iyo habmaamuuska wasaaraddu ay u xil saartay sidoo kale warka ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu yidhi intii ay cayaaruhu socdeen waxaa soo baxday arrimo dib uqiimeyn u baahan oo wasaaraddu ku baraarugtay oo halisgelin kara badqabka ciyaaryahanada mas-uuliyiinta dowladda iyo taageerayaasha garoonka jooga haddaba si looga fogaado nugeelka bedqabka tobannaanka kun ee garoonka jooga waxay wasaaraddu soo saartay go'aamadan waxaa gudaha garoonka laga mamnuucay ilaalada hubka wadata ee faraha badan oo abuuray caqabado xagga amniga ah labo wasaaraddu waxay diyaarisay ciidamo ammaana oo ku filan ilaalinta mas-uuliyiinta garoonka imaanaysa saddex ciidanka iyo hubka waxaa lagu soo reebayaa goob loo cayimay oo ku yaala afaafka hore ee garoonka kubadda cagta muqdisho staadium afar waxaa ammaanka garoonka iyo nawaaxigiisa mas-uul ka ah hay-adaha ammaanka ee gobolka banaadir qodobka shanaad ayay wasaaraddu ku sheegtay in shacabka iyo taageerayaasha ay u fududeynayso tikidhada garoonka in laga heli karo dhammaan degmooyinka gobolka banaadir tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka banaadir ayaa waxa uu ka soconaya garoonka ciyaaraha ee muqdisho staadiyum kaasi oo sanadkan xiise gooniya leh inkastoo sanadkan ay ka maqan tahay maamulka puntlan عبد القادر محمد سي بي ايه ما مقدشو